maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu aasaasay ururka siyaasadeed cusub oo la magacbay ka. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin hore uga tirsanaa xukuumadda Soomaaliland iyo xildhibaano kuwaasi oo qaarkood toos ugu biiray ururka siyaasadeedka, qaar kalena ay soo dhaweeyeen. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan. Runaantii maanta sharaf bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo urur siyaasadeedka ka aasaaskiisii. waxaan sidaa ugala soo qayb galay, waxaan u arkayay inuu koobsaday wax kasta oo laga rabay mas-uuliyiinta ururka ku midoobaya inay bulshadooda la wadaagaan. waxaanu maanta ku joognaa inaan helo ismi la wada leeyahay si loo helo dowlad la wada leeyahay. maanta kuwankan iyo sidan waxaan u joognaa inagoo diyaarinaya xuquuq dastuuriya dastuurku siiyey muwaadiniinta jamhuuriyadda Soomaaliland inay muddada xeer kusheeyeen iyo shirar siyaasadeed siyaasadeed lagu aasaasayay su-aalaabulaad waxna doortaan lama doorto. Dugoo inaynu ku kacaysano ina ilaahay kuluu guuleysa naga yeelo kamaga sanka qaba inaynu guuleysa insha allahu tacaala. marka halkaa waxaa ka aragtaa lugaymiyaashu inaynay wasiirnimadii iyo kulmiyey iyo xoghaytii uun ahayne ay dejintii dalka ka mid ahaayeen. halka waxaan rabnaa in ay ka soo baxdo macnaha barnaamij rasmi ah oo ah xisbiga wada leeyahay, dowladda wada leeyahay, dalla wada leeyahay, Soomaaliland wada leeyahay. ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ka dhigo urur dalka iyo dadkaaba reer Soomaaliland wax way ku soo kordhiya. markii koowaad ku bahoobay ama sabin ku noqday inay aasaasaan urur la wada leeyahay waxaa la sheegayay oo aan arkayaa bulsho wax wada yeelatay aasaaskeeda u wada fadhida urur samaysanaysa iminka bilowa anigoo hogaaminaya ergeyga kasoo qayb gashay guritaanka ushaasiyasa ergooga gelinay aad iyo aad baan islaamayaa. waxaan filayaa waqtigii siyaasadda marka lagu ciidoobo xisbiyadii hore wuxuu dastuurku noo furay nin kastoo celiyay xisbigiis ka dareena inuu xisbi furto oo muxiisiyo horumarka iyo tallaabo kasta oo dalkan bulshadan dadkan iyo ummadani horo qaadayaan si loogu guulaysto horumartaama iyo kabtooga qarabaynu u baahanahay. ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo sheegay sababaha uu furtay ka saacadeenu halka ku daahfurnay ku yareemay urur siyaasadeed oo aynu aragtidiisa wadaagnaynteena hadii fuugka waxaynu guddoonsanay inaynu xero yagreelo aynu yagreelo sharcigii iyo xeerkaa loo ogol muwaadiniintu inay isu abaabulaan qaab siyaasadeed iyo urur loo tobankii sanababa waan ku bagaadinayaa aragtidaa inta taageersan waan bagaadinayaa ururada is-abaabulay ee magacyada la baxay ee kala duwan waan ku bogaadinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo aragtida si ku dhacleh u abaaray. waxaan rajaynayaa walaaladeena kale
كفرحي إيل كاغا سحبت هذا يقراب ذاظا قول لسودك أبكى الذهب شيل سياد سفضو اللعقو قدرتو مركة أدلسو دكتو أبليكيشن كالذهب شيل إيل لعقها ديريسو استعمال كورك خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور ريا إيل لعق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي ذهب شيل هول فضايديها جمالية ديت.